wasiirka wasaaradda waxbarashada koonfur galbeed Soomaaliya oo ku sugan degmada Bardaare ee gobolka Bay ayaa shaaciyay in mashaariicyo ay ku filinayaan gudaha degmadaasi. Wasiirka ayaa sheegay in degmada ay ku xiri doonaan leerarka cadceedda ku shaqeeyo, waxaana intaasuu raaciyay in sidoo kale dib u dhis lagu sameyn doono waddooyinka qaar oo uu sheegay in burbur xoogan uu ka muuqdo. Wasiirka oo sii hadlaya ayaa sheegay in howlo badan ay ka mid yihiin dhisidda xafiisyada ay ka mid yihiin maadaama aysan horeyn ku shaqayteen, jididka furuteen, dowladdana maysan sheentay hata nalal Bardaare 100 hab nalal ee la kiriyay magaaladan way nagada doontay London geeya miin isku mid ah nagadaas marka intaas may nagadaas arangeedan wanaagsan may kale waxyaabo la sinsheen ku mid ah xaruntii degmada wili degmada xaruntii sifay la min shaqayaan xarunta degmada wala siin dayac tir doon meel degmooyinka koonfur galbeed ku mid ah qurux badan dhismajeedan qurux badan yeesin gidhise taasna diyaar oo insha Allah tala sinsheen saasoo kale sida wasiirka ballan qaadiyo sida wasiirku ballan qaadiyo may la raay iskuulkiin wal dhagax dhigi doona intii horan wal dhirigiri doona manhajki iyalkiin wal kabarada lahayn buugaag beeslaang lu beeslaan ku fadaan iyalka la sheene buugaagtaasna wal si doona iyalka insha Allah bari la jeey doona iskuul Abdi Aziz Haykal Radio High Television City Muqdisho.